Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Da'daydu markii ahayd 23 sano waxaan jeclaa online dating, macnaheedu transfer online ka ah. Ugu dambeyn gabadhaana iska baranay waa soo booqday nahay dhaseeta waxa la yiraahdaa bilan. Gabadhaan aad ayaan u jeclaanay. Waxay tiri war hadda aniga kama maarmate. Laakiin gurigeen hal sharci ay jiro code marka imaadid darbiyada ha qaraacin sababtoo ah ay kana shanqar kale soo celinaa aniga naxdin namka dhaba waxa sheegayst okay diyaar waaye walaalayaan ku soo baraayay tiri walaalkeedna sigaar uu cabaayay kanna wuxuu cabaayay shah waawar nahayda walaalkaam sigaar uu cabaa waa dabeecadiisa iska jira hadda walaalkeeyuusan ku dilin markii dambe wiil marti ahaa oo asagana sigaar cabaaya bilaabay inuu derbiga qarqaraaco qof walba qolka ku jira wuu yaabay wuxuu isiri war hadda derbiyadan lama qaraacay maxaan ugu qaraacdanayo maalinta ha war wixii dhacaya rabaa inaa ogaado kadib waxaan ballan shanqar waa i dad la dilay kana wuu naxay wuxuu yiri war waxaas maxay yihiin waawar caawa amaana la cunaanayo gabadhiyaa soo laabatay shaahi noo soo diyaarisay oo iskululeyabal waana idin salaama dhammaantiin gabadhaana dhagaha wax looga sheegay nahayda waa ku jecelnahay kama maarano la'aanta waa abaar ha derbigaadina waa la qaraacay yaa qaraacay derbigeyga markaasi qaylo bilowday gabadhaana jinniyaa la shaqaystaa u malayna nahayda ma waalata anigana waa naxay sababtoo ah waxaa isiri gabadhaan sii ku ogaatay markii dambena way maqnayd uu ninkan derbiga qaraacaye shakiya ay galay waana qiso xanuun badan oo dhacday laygan ugu dhiirigelay aada u mahadsantiin aniga waxaa ka shaqayn jiray kambani lacagteydana aada u yareed markii dambe saaxiibkeena wuu dhintay waxaa la geliy meel mochari ah anigana 8 sano meeshaan ka shaqaynayay shaqaalayaasha kalena way ka cabsan jireen meeshaan sababtoo ah waxaa lagu xaman jiray nin madow inuu meeshaan imaado habeenkii ha ugu dambeen hal qofaa dhintay anigoo sanduuqiisa sii qaaday saacadduna waxay ku beegnayd 8 saac oo habeennimo ayaa waxaa dareenay shanqar sheekadana halkaasay waka anigii saaxiibkii waa wada fadhinay war hadhe shaqadan neo nama anficaysee wax kala raadsanaynaa korontadan habeenkaas way maqneyd ha shaki badanaa nagu jiray sababtoo ah meeshan meel lagu noolaan kara mawa ahanbo ugu dambeen waxaa maqalnay dad meesha ku soconaayo anigoo waraaqadaha saxiixayo ayaa waxaaba arkabo nin meesha taagan oo madow bismillaahi raxmaan warniyo ninka muujeedaa lama arkee balaayada ninkan wuxuu yiri waryaahe meeshan yaa idin yiri imaada ballan waa inaad dhimataan labadiinana moojarigaa galaysiin warsaaxe maxaa sameynaa buurane warniyo maxaa sameynaa haddee adaa xoog leh ninkaa ma naga celisinayo waa u wacay war hadhe lakiyo see tahay wax jawaabba waa ka waa waxaa u malaynaa asxaabteyda mid ka mida inuu yahay war waa ku salaananiyo dhoohanayo maxaa isaga dhigaysaa qof dhagoola ha wuu orda ninkan dhinacaanuu galay luuqaa ka soo dabagalnay ninkii waa waaweyna oo meel alaale meeluu ka baxa kaala sheeg albaabadana way xirnaayeen war ninkaa majiniya xagguu mare ha kana fulay u ahaa buuran warniyo meesha waa inaad ka orodnaa si kale ma jirto walaal
aad baa u cabsanaynay ninkii meel walba ka raadinay laakiin waa heli weynay. Waana qiso xanuun badan oo nagu dhacday. Ha! Haddaba, waxaa idin sheegi lahaa meelaha la yiraahdo mochari oo ummadda ku dhintaan inaadan aadin sababtoo ah jinniyaali balaaya ku nool. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin. Waxaan joogay xaafadda keligay TV ya daawanayay, saqda dhexe habeenimo ahayd. Hooyaday aabbahay la noolahay laakiin habeenkaas way maqnaayeen. Sanad guurada arooskoodii ka qayb qaadanayeen, macnaha xafladii jireen. Anigana, waqtigayga qaadanaya, aniga waxaa seexda ilaa 8 saac oo habeenimo. Laakiin habeenkaas aad baan u baqanay run ahaantii. Anigoo iska fadhiya waxaan qof albaabka igu soo qarqaraacay, yaa way talo wax xilligan socda saqda dhexe. Anigana shaki ay galay nin bidaar weyn u ahaa, wuxuu yiri daaqadan kaaga jeeda saaxib, run waxaa iga qaadi kartaa ani hataa hadda ii jeedid. Sidoo kale bidaartaada weyn waxaan ka dhigan garoonkii aadan cadde wasaqiyo. Daanjadayda cunaayay waxaa go'aansaday kor inaa fuulo jaraanjarada. Bis alaabbaan soo qaatay albaabka bannaanka u soo baxay. Ha, ninkiyaa u imaaday waxaan ku yiri, wariyaa adi waa qaldantahay koode. Booliisaana u wacay, xabadduu la soo baxay, waa ku dilayaa wariyaa, aniga aqoon miyay leedahay, waxaad samayn kartid ma laha. Wax yar kadibna waxaa imaanaya qoladii booliiska waana lagu qabanaya. Kombuyuutarkayga iska isticmaalayay, saaxiibtii la sheekaysanayay. Gabadha booliiska waxay tiri, ninkaas suu eegyahay iisoo sabir, waa xireenaay. Haddaba saaxiibkii wuxuu yiri ninkaas wuxuu rabay gurigiina inuu dhaco iyo hantidiina. Wuxuu ogaaday aabbaha hooyada inay maqan yihiin, saasoo idin soo weeraray. Anigana waxaan ku yiri booliisaa wacay. Saacaddan haddaana wici lahayn nafsadayda meel xuni ku dambayn lahayd. Ha, ilaah u mahad celinaya inaan noolahay saaxiib. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiin. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.